xildhibaanka koonfurta wadyar dr maxamuud omar ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ammaanka degmada sabooli taasoo in muddo ah shacabka halkaasi ku dhaqan ay u baahi qabeen helidda adeega dowladda sare. arrinta waxay ka soo jeeddaa in aan dadaal galay, aan orday sub-countigii idiin operationalize gareeyey, maanta dhismihii dowladda aannu soo dhagax dhignay sabooli district haddaan soo dhagax dhignay, macnaheeda waxaa weeye degmo ayaan ka dhignay magaaladan sabooli ah, degmada oo divisionno fara badan ka koobnaan doonto, locationno badan ka koobnaan doonto, xafiisyo badan oo dowladda ka koobnaan doonto, DC la keenayo oo DC-gii aan soo fariisiin doonno. dhanka kale xildhibaanka koonfurta wadyar ayaa ka hadlay waxqabadkiisa. waxaan idiin sheegayaa boqol iyo kow iyo sagaashan iskuul baan dhisay, yaan idiin sheegayaa boqol iyo kow iyo sagaashan iskuul yaan qaarna ku daray, qaarna aan dayactiray, qaarna aan kordhiyey, iskuulkiina ka mid ah oon haddana boarding ka dhigi rabo. waad fahanteen baan u malaynayaa. waxaan samaynay lix secondary school, sheekh omar secondary school oo darfur ku yaal, sarif secondary school oon dhagax dhiggeedii aan isbuuca dambe dhigayo isagana isbuuca saddexaad aan dhagax dhigi rabo, haddu waa laydma waa sarif secondary school, majesa secondary school, muxuu ahaa lagboqol secondary school, la helay girls secondary school oon bilaabay, hal girls school keliyaan qabnay oo senior chief ogle girls keli ahaa, yaan ku darnaa shan soomaa ibrahim ure secondary school soo lix ma aha, wax mp oo lix school secondary school dhisay ma la, burdheer registered keli unbuu ahaa anigaa dhisay waa toddoba secondary school. ugu dambeyntii shacabka magaalada sabooli ayaa u mahad celiyeen xildhibaanka koonfurta wadyar oo maanta dhagax dhigay xafiiska guddoomiyaha ammaanka. mudane maxaad aran dhihin, laakiin maanta waxaa caddaatay wixii uu noo doonay wuu noo keenay, wuu mahadsan yahay agtaanada boqol goor buu ka mahadsan yahay. sisi kama wate wajaa south tumibata distrigt mbili dif na sabuli tunashukuru serikali pamoja na mheshimiwa wetu Omar amejaribu sana juu na chini amefanya bidii. si kastaba ha noqotee, goorsii horreysay ayay ahayd markii xildhibaanka koonfurta wadyar uu xariga uga jiray magaalada dif, xafiiska isna halkaasi ay ka furatay dowladda sare ee uu lahaanayo guddoomiyaha ammaanka. cabdiraxmaan mucaawiye, warbaahinta ismaamulka wajir.